رمضان كريم دا وديال كسو دا بعد وركة تي في جسماني كابل وإذا كجي ماني حرمتي سلوحه وكل أيها مقالة المتشة وركة أنتوا هودو كجرو حدا لسعتين دون تاني جو سلمى حاج حسين قد بدو وين وركة نات كدا ودون تاني بحكم ده شروينها باش قال جعل سرنسور أو لو قبتي مقالة المتشة يدو شركة لو تاجر يي وجي قال بعد إهول قال كدن كا الشباب سليها عيدن كابوليس كسوماليات أو مانتا كورميري حرونتا باريستا دنبيا دا يسي اي ديدا بنامباح مقدشو كدعاي أو لوغا سوهر جيستي حاري قالا شاقه إن لوغا جيستي حبنو كميداه إهل كا عبدالله ديري تليهي هوغان كا دبقال كا إنسا داو ديا قودة بدا سيوحي هايان كوو قدور كوران وركيان او ديار قروبة ايغو انتسكي مفاسا warkii oo fidsan shirweynaha beesha Galjeel Sarensoor ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho iyadoo shirka lagu taageeray wajiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab shirweynaha taageerida iyo garab istaaga dawladda federaalka Soomaaliya ee howlgalka dib u xurinta deegaanada beesha Galjeel Sarensoor ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda gudoomiyaha hore ee baarlamaanka Hirshabeelle dhaqan dhalinyaro iyo siyaasiyiin ujeedka shirweynaha ayaa ahaa taageerida wajiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyadoo shirweynaha lagu soo bandhigay doorka beesha Galjeel ee howlgalka dib u xurinta dalka gudoomiyaha hore ee baarlamaanka Hirshabeelle ahna la taliyaha gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Cusmaan Barre ayaa ka hadlay ka qaybgalka wajiga labaad ee howlgalka Al-Shabaab isaga oo taageeray dadaalada dawladda qayb badan oo dhulkeena kamid ah runtii waxa laga yaabaa inay ilaaween dawladnimadiba oo ay argagixisada uu sheekaysay in aan loo baahneen dawlad siyaasadii Soomaali aan ku lahayn waxa dib u dhigay nimankaas khawaariirta dhulkeena qabsaday runtii waxaan leeyahay beesha Galjeel Sarensoor meel kasta joogtaba waa inaan gacmaha isqabsano waa inaan ka qayb galnaa dib u xoreynta deegaanada anagu aan leenahay waayo waxaad ogtihiin hadda dalkan federaal waayo wuxuu marayaa dowlad goboleed berito waxaad dhici doonta in la yiraahdo qof iyo cod si ay yacni dowladan Soomaaliya siyaasadeeda kamid ah marka qof aan dhulkiisa xoreysneen muddo badan waxaad lahaayeen quraasaa la boobay iyo hebala kursi qaatay waxaa dhici doonta qofkii aan dhulkiisa xoreysan oo aan deegaankiisa xoreysan deegaan kale ma kursi dhiganaa waa inaan xoreysanaa deegaanadeena yacni aan kul muxuu ahay matalada kuleenahay dhinaca kale waxaa shirweynaha ka hadlay siyaasiyiinta iyo dhalinyarada beesha Galjeel Sarensoor waxa ay codkooda ku biiriyeen taageerida dowladda waa in dib loo xoreeyo deegaanada ay ku habsatay cadowga muddo 20 sano ku dhow wadankeena gacanta ku haya deegaanada anaga aan deganahay meelana shirkan ku nahay oo dad Soomaalida shirkan ula meelana anaga qaasay inuu yihiin deegaanada anaga aan deganahay ee meelaha Ilaahay amarkiisa nasiibkeena ku noqotay ee meel kasto oo maanta beesha Galjeel degantahay waxay ka mid noqotay meelaha uu kumanka ay dhigteen Jubbaland markii la fiiriyo meelaha ay ka degihiin aanu badanahay hiiraan markii la fiiriyo meelaha ugu badan ee ka degan yihiin in deegaanadeena ku ilmo dhalaan ajaanib oo gabdhaheenii ajaanib wada qabaan dhulkii uu noqdo dhul bahala galeena oo deegaanka la leeyahay reerkan Al-Shabaab waay oo Galjeel markii la sheego dadkan ay u arkaan inay yihiin guud ahaan Al-Shabaab waay Galjeel Al-Shabaab ma wada ahaan caloosha looga fadhiyaa qof kastana asaa laga rabaa inuu xornimadiisa iyo karaamadiisa iyo sharafkiisa soo ceshto cidna kuma celcelin karta mar nimanka cadawga ah dadka dhiiggooda iyo xoolahoodii xukumaystay marka dhalinyarada iyo odayaasha iyo ciidamada saraakiisha kala duwan intaba waxaan diyaar u nahay in wadankan ka xurayno markaas khawaarista halkan waxaa soo nimaanay in aan taageerno garabna istaagno dib u xoreynta deegaanada reerka ereygaas isaga ah waa biyo kama dhibcaan wax kaloo halkan aan isugu yimaado ma jirto waa taageersannahay dhulkeennii in la xoreeyo madaxweyne xasan sheekh
dowladdiisa aniga dadka aad u taageersan kamid ah wiliiba hadda galjacel badan halkan fadhi waa e-committee gareen waxay leeyihiin maxay tahay noocan ma tahay leeyihiin war aniga waxaan qaba ma qarsado galjacel xasan sheekh waxa uma diidano dowladda federaalka galjacel waxa uma diidano ra'iisul wasaaraha xukuumadda danqan galjacel waxa uma diidano galjacel inay isxilqaamaan wasiirkooda ku daba faylaan dib xoreynta aadaan dowladda xasan sheekh shirkan shir siyaasadeed ma aha waa dantii qabiilka dantii deegaanka iyo dantii dowladnimada waa xasan sheekh madaxweynaha ilaahay karal noqdo wuxuu noo sheegay laba mid waa inaad shabaab la dagaalaysid iyo in shabaab lala dagaalo laba waay in shabaab lala dagaalo kuwa la dagaala aad noqoto ama inaad shabaabka tahay wax kale ma jiraan xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda xamse xaadow oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qaybgalay shirweynaha ayaa dul istaagay dhowr qodob oo la xiriira ujeedka dowladda ay u taageerayaan waxaan rabaa sidoo kale inaan bayaaniyo shacabka soomaaliyeed beesha gaaljecel dowladnimada cid kaleh ma leh dowladnimada jaranjarooyinay leedahay waxaan leenahay saraakiil waxaan leenahay wasiir waxaan leenahay agaasimayaal waxaan ku jirnaa maamul goboleedada dalka gaabis waa dhici karaa gaabis haddii uu dhaco gaabiska wuxuu ka dhici karaa bulshada oo dhan wuxuu ka dhici karaa cidda mas-uuliyadda hayso gaabis wuu imaan karaa dowladnimada meesha ugu sarreyso waxa naga maqan oo keliya oo aan laga yaabaa taariikhda inaan dhahno maynaan gaarin waa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyadana cid noo diidima leh marka in dowladda laga dhigo wax macalin jiray liito xun oo laga fogaado laga dhigo wax acceptable ah shacabkan quruxda badan ee gaaljecel acceptable u ah ma aha wasiirka wasaaradda caafimaadka soomaaliya doctor cali xaaji aadam oo khudbad ka jeediyay shirweynaha beesha gaaljecel sarensoor ayaa ka hadlay dhibaatooyinka al-shabaab ay ku hayaan dhulka ay degto beesha isaga oo taageeray howlgalka dib xoreynta dalka dadkani markaa garab istaag unbay u baahan yihiin iyo deegaanadooda inay laga sirgeliyo saldhigyo ay ka duulaan kuna soo laabtaan dowladdana hadda taas garab ayay ugu tahay diyaar ayayna ugu tahay xarumo in laga hirgeliyo deegaanadaas shacabka ay maxay ahayd kasoo duula ay ka duulaan kana kuna soo noqdaan si looga xoreeyo deegaanadaas waxaa la soo gaaray xilligii dowladdiinna ay idinku garab istaagi lahayd xoreynta deegaanada idinka oo horkacaya meel fiican ayayna wax marayaan waa ka warhaynaa in hiiraan iyo shabeel dhexaba ciidamo ay reerka ku diyaarinayaan insha allahu tacaala saldhigyo ayaana dowladda ay diyaarin doontaa shirweynaha beesha gaaljecel sarensoor waxaa gunaanadkii laga soo saaray warmurtiye lagu soo koobay nuxurka shirka waxaana warbaahinta la wadaagay cabdiraxmaan koronta kulankan caawa ka soo baxay oo ka dhacay hoteelka jaziira ee magaalada muqdisho warqadda sida ay ugu qoran tahayna waa sida soo socota warmurtiye shirka taageerada iyo garab istaagga dowladda federaalka soomaaliya ee dib u xoreynta deegaanada beesha gaaljecel 28-ka bisha Maaj 2023 xubnaha qaybaha kala duwan ee duubabka dhaqanka siyaasiyiinta saraakiisha ciidamada ganacsatada aqoon-yahanada dhallinyarada haweenka beesha gaaljecel ee sarensoor ayaa kulan wadatashi ah waxay ku yeesheen magaalada muqdisho waxaa kulanka looga adinsanayay sidii beeshu u muujin lahayd mowqifkeeda ku aadan dagaalada lagula jiro kooxaha khawaarijta oo dagaal ay hogaaminayso dowladda federaalka ah ee soomaaliya looga saaray deegaano ay muddo ka badan 15 sano xoog ku haysteen isla markaana dowladda ay diyaarinayso wejiga labaad ee howlgallada dib u xoreynta dalka wadatashi dheer kadib ayaa kulanka beesha gaaljecel sarensoor waxaa laga soo saaray qodobada soo socda beelweynta beesha gaaljecel sarensoor waxay bogaadinaysaa guulaha laga gaaray howlgallada dib loogu xoreynayo deegaano ka tirsan dalka si waafaqsan baaqyadii madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha mudane xamse cabdi barre ee iska xoreynta kooxaha khawaarijta beelweynta gaaljecel waxay madaxda dalka ugu baaqaysaa in wejiga labaad ee dagaalka laga bilaabo deegaanadeeda
لنا قرب استعجوع إذا ماذا حقو درير كبشة كديار كأهد جانا ذا ودوان قبل لا بنتهنو وجه لبعض إذا بحرين تدلك بالوين تقال جعل سرنسور وعديار وطهي إن أي قيب لحد له كقاضته وجه لبعض إذا قالك ذا بحرين تدلك يود قال الله لو قلت جروك ها قوارجتا إذا جانا ذا بشة لبعض هذا حوق له كهيج مدوك بدن شني طبعا سنو سلم حاج حسين Somali Cable TV magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta kormeeray xarunta baarista dambiyada ee CID-da warkaasi waxa ay noo faahfaahinay wariyaha Anas Maxamed Soomaane taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyo guud Suluub Ahmed Firin ayaa maanta kormeeray qaybta faraha ee hoggaanka baarista dambiyada ee CID-da kormeerka taliyaha ayaa darnaa u kurgelida hanaanka shaqeey shacabka loogu adeegayo iyadoo uu taliyuhu wareystay dadkii shacabka ahaa ee goobta loogu adeegayay isla markaana fariis raakiisha ku shaqada leh in si xirfad akhlaaqi ah anshax wanaag ku dheehantahay loogu adeego shacabka xarunta CID-da waxa ay ka mid tahay xarumaha booliis ay shaqooyinkoodu mashquulka badan ka jiraan iyadoo halkaas loogu adeego bulshada Soomaaliyeed oo ku dhaqan gudaha dalka iyo dibadda taliyaha booliiska Soomaaliya Suluub Ahmed Firin ayaa dhawaan soo saaray awaamir adag oo ku saabsan hanaankay u shaqeeyso laanti dambi baarista CID-da taliyaha ayaa horay u mamnuucay qof u dhaxeeyo adeeg bixiyaasha iyo muwaadinka loo adeegayo sidoo kale taliyaha wuxuu meesha ka saaray in muwaadiniintu adeega sugaan waqti dheeraad ah oo laga maarmi karo isla markaana adeega lagu qabto saaxada gudahood xarunta dambi baarista CID-da ayaa ka mid ah xarumaha dawladda ay inta badan cabasho ka keenaan shacabka kala duwan ee halkaas u adeeg doonta Anas Maxamed Soomaane Somali Cable Muqdisho banaabax muqdisho ka dhacay ayaa looga soo horjeestay xariga la sheegay in loo geystay xubno ka mid ah ehelka Cabdullaahi Dheere taliyihii hoggaanka dabagalka ee NISA warkaasi waxa ay noo faahfaahinaya wariyaha Saleeban Xaajiraagi Ehelada taliyihii hoggaanka dabagalka hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranka ayaa maanta banaanbax cabasho ah waxay ka dhigeen magaalada Muqdisho dadkan isu soo baxay ayaa waxa ay sheegeen inay aad ugu xuyihiin oo ay cambaareenayaan xariga ay sheegeen in loo geystay xubno ka mid ah ehelka Cabdullaahi Dheere iyagoona dalbaday in la sii daayo dadka xiran madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ka dalbadeen in cadaaladdu ka shaqeeyo oo sii daayo xubnaha ehelkooda ka mid ah banaanbaxan ayaa nuxurkiisu waxa uu ahaa cabashadaasi iyo waliba baaq loo diray dowladda Soomaaliya waxaana banaanbaxayaashu sidoo kale ay taageereen hadalkii dhawaan ka soo yiray odayaasha dhaqanka ee ku shiray magaalada Kismaayo kuwaasi oo cambaareeyay falka xariga dowladda waxaan ka codsanaynaa inaan sii sidayaan eheladii iyo dadkii gurigii laga kaxeeyay madaxweynaha wato uu ka dhawaajiyay in uu yiraahdo arsi ma sameynayno waxaan ka rabnaa insha Allahu ta'ala inaan sii sidayaan eheladii iyo dadkii oo guryaha ku noola anagana waxaan nahay dadkii ehelkii insha Allahu ta'ala hanoo soo siidaayaan madaxweynahan waa muwaad celinayna insha Allah waxaan sugeynaa inuu howl ka qaban doono oo amarkaasi uu noo fulin doono insha Allahu ta'ala waa codsi dawladdan waxaan ka rabnaa inay noo shaqeyso insha Allah dadkaasi inay noo soo siidayso qoraxdan waxaan u taaganahay walaalkeen Cabdullaahi Dheere iyo ehelkiisi oo la xareystay marka dawladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in masiiba madaxweynaha inay noo soo daayaan dadkeena cadaaladna ay noo fasho bil Ramadaan aan lagu jiraa qoraxdan aan taaganahay dhowaan warar soo baxay waxay tilmaamayeen in weerar lagu qaaday hooyiga Muqdisho ka degana taliyihii dabagalka hay'adda NISA Cabdullaahi Dheere oo dalka dibadiisa ku maqan waxaana xubno ka mid ah ehelkiisa ay tilmaameen in weerarka uu dhacay xubno ka mid ah qoyska taliyahana la xiray Salaaman Xaji Cabdiraagi Soomaali Cable Muqdisho shirka dafurka dib u eegista ee muddada dhexe qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho markaasii waxa ay noo faahfaahinaysaa wariyaha Nimcaan Muxdiin Cardof wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirka dafurka dib u eegista muddada dhexe qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad 2020-2024 shirkan oo uu dafuray wasiirka qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beenbeen oo uu heli wasiirka xigeenka wasaaradda qorsheynta ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirada dowlad goboleedyada dalka iyo agaasimayaasha waaxyada kala duwan ee wasaaradda qorsheynta intii uu socday shirka ayaa waxa diirada lagu saaray dhamaystirka qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad
iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada iyo wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku xigeenka wasaaradda qorsheynta Maxamed Cabdiqaadir ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha isagoo ka warbixiyay ujeedka shirka. qorshahan dib u eegista qorshaha horumarinta sagaalad ee dib u eegista lagu sameynayo maanta oo daafurkeeda muddo ayuu soo qaatay waxay ahayd in November last year la furo qorshahan waddanka oo dhan daah badan baa ku jira maadaama uu daahina sii soconayo rabadaan lagu jira lagama baaqsan karo shaqooyinka hadda yaallo saas darteed waxaa maanta la gartay in la lawj gareeyo oo dib u eegista qorshahan la furo maadaama uu timeka sii guraayo sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada dalka oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyay howlaha u qabsoomay wasiirka door fiican ayuu qaatay intuu wasaaradda uu joogay waxaan u malaynayaa shirarka oo wasaaradda lagu casuuntay oo soo gaarnay magaalada muqdisho inay ku badan yihiin midka lixaad inuu yahay u malaynaa hadda iska badneen intaas waa dadaal uu sameeyey ama hogaamin wanaagsan uu sameeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya anagana wada shaqeyn fiican ayaan la leenahay aadna waagu faraxsannahay howsha uu wado mar walbana insha allah garabkiisan taagannahay waxaan u malaynaa khudbadaha waa waqti ma haysano ramadaan ayaa lagu jira only waxay ahayd mahadcelin aan u mahadcelin lahay wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya dowrka ay ka qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya waxaan rajaynaynaa keli ma ahe in wasiiradu ay maamul goboleedyadu halkan joogaan waxaa la tegi doonaa heer state iyo heer degmo ilaa iyo heer tuula shacabka Soomaaliyeed waa in wax laga weydiiyo oo la yiraahdo maxaad ku darsanaysaa maxay aragtidaada tahay kadibna qorshaha uu qaranka fulinaya ay dowladda ay fulinayso inuu yahay wax ka imaaday dadweynaha ummadda Soomaaliyeed si ay u dareemaan inay leeyihiin dowlad la tashanayso waxyaalaha hortabinta ula qarankana ay noqoto wax lagala tashada ayaga runtii dalku wuxuu degsaday qorsho NDC-9 qorshaha qaran oo dalku uu degsaday wuxuu ugu dar lahaa duruufaha iyo baahida jirto oo tiro badneed ayaa lagu soo koobay 4 tiir oo aasaasi ah iyo tiirarka hoos dhalanaya oo 5 ayagana gaaraya tiirarkii wixii qabsoomay wixii laga gaabiyay wixii noo dhiman intaba inaanu dib u fiirino oo bulshadii dib loogu celiyo waa kaalin weyn wasaaraduna ay hogaaminayso runtii waa door aad muhiim u ah muddadii yareed oo hadda ay dowladdan xukuumadda cusub ay jirtay sida uu wasiirkiiga horey sheegay inay ka badan tahay in ka badan 6 kulan oo muhiim ahaa oo keliya annaga aan yeelanna maahane howlo waaweyn iyo activity waaweyn lagu qabtay wasiirkaana arrintaas mataqaanaa ay sheegday kaga mahadcelinaynaa iyo runtii sida dhow iskula shaqaynay dhammaan wasaaradda howlwadeenada iyo howlwadeenada kale wasaaradaha kale ee la ah ee dowlad goboleedyada sida ay ula shaqeeyaan oo hal tiim aan wada nahay mataqaanaa ay sheeg runtii waa ka mahadcelinaynaa ugu dambeyn wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beenbeene oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in shirkan dib u eegista qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad uu muhiim u yahay haykalka dowladnimada Soomaaliya markii daahfurka dib u eegista ee dhexe ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad qorshihii la aasaasay 2020 ilaa 2024 soconayay baan maanta waxaan u joognaa inaan dib u eegis lagu suubiyo oo dib loo fiiriyo 2 sano iyo barkii qorshahan lagu dul shaqeynayay wixii dowladda Soomaaliya dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba wixii noo qabsoomay ka qorsho ahaan ama qorshahaas ka qabsoomay wixii qabsoomi waaye oo laga gaabiyey iyo sida loo sixi karo 2 sano soo socoto oo ajenda ahaan iyo qorsho ahaan wixii qabsoomi waaye lagu saxayo si loo 2 sano kaleento 2 sano oo 2 sano horeenta wixii laga bartay lagu dul shaqeeyay inay noqoto maanta marka waxay ahayd kulankii ahaa consultationka iyo daahfurka dib u eegista qorshaha horumarinta qaranka maxaan ku dhahaa muddadiisii dhexe kulan aad iyo aad u qiimo badan ayuu ahaa
مركز غولاهان هالكان تاغن او اه غولاها محان كودها هورمارين تقارن كومي دي سيهين وزاردها قرشين تا هير فدرال اي هير دولت غولاد با مركز تا وحان كشرنا اجندوين كواوين دل كويالو قرشوين كواوين دل كويالو ميت هورمارينيت قيمين تا يو دبقالك مشاريع دلك كسعودو midki ujeedooyinkii loogu talagalay ee ma taqaana ka soo baxay midkan ka soo bixinba ee kulamada markasta xamar ama dawladda federaalka ee muqdisho ku qabtana si wada jir ah oo garbasimana markasta ay naga soo qayb galaan oo ki ugu dambeeyay shalay ah oo lagu soo bandhigay ee maxaan ku dhahaa muqaal dhaqaaleedkii ee maxaan ku dhahaa dalka ee shalay la soo saaray ee aad iyo aad qiimaha u lahaa nimcaan muhiimadin arda fi somali cable tv muqdisho gudahan daawadayaanta si ayaan ku soo gabagabeeyayna warka TV ga Somali Cable oo idinkaga imaanay xarunta soo dhuxu ku leeyahay magaalada Muqdisho warka intuu hawada ku jir waxay la socodsiinaysaa anigoo Salma Xaj Hussein intaan kulmi doono warkaani war la cayna waxay idinkaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo Ramadaan Kariim